وسير كحيان كواتي اللي غشي كيني حفيز بكم مشغول سيني هاي أكتي سنة وحكو بختي ملايين قف أياكو بختي أم حنو كان أنا الجرين هين لايمك والله إنها يا وسير كنا تقف أدو كابين عليا بيا ما أنت هدي عن هدي لي نويدي حسن قفاني مد دكتور با يعني قفك أنتو جرنا يا وحلاد الرصدا حقيها قرب كارلين يرضى إهر قران يحسب بقى عدالته يدريال كأعيد إجنير مبارك أحمد محمد أياك هذا يا حالات الضلكة سيدو كلنا وحنو كشوا بهذا القصو يري وزيرك وزارة عثماتك سومالي لان حسن قفادي أصقو أريمها سيارم كلك هذا يا إجنير مبارك وحو يري ودوك تهين وكل وكورق بتم برشدن وكورق بتاع دلية دي بدبا ودوين كودن بيد دلكو حالات سياسات أرنتي ليس لفهم لا يهي een sida xaalku noqon doono arimaha doorashada gaar ahaan ayuu wadanku galay marka runtii xaaladda siyaasadeedna markasta oo khilaafaad siyaasi ah imaadaan nolosha bulshada dhinacyada kala duwan amba caafimaad ha noqoto amba dhaqaalaha ha noqoto amba magaranaysa dhamaan asaasiyadka nolosha dhan ayay runtii taabata marka si guud xaaladda wadanku amaan ma ku suganahay laakiin waxa jirta runtii een xaalad siyaasadeed oo aad runtii u cakiran oo ay xariga runtii u jiidayaan xukuumadda dalka haysa kulmiye iyo madaxweyne Musabbiix ayaan dareenka wadankan iyo dalkan suudkiisa nadeed u dambeysay ka taagan ee ilaa imi kala xalin kari la yahay ee dalkani la daala dhacaya waxa weeyaan qof mas'uuliyad loo igmaday oo halkii ku habboonayd aan loo dhiibin oo markii loo dhiibay mas'uuliyad darada mas'uuliyadda lagu la dul dhacayna haddana ka shaqeynaya waxa shaqadii loo dirsaday ahayn waayeen darooyinka ugu waaweyn wadankan oo la daala dhacayo waxaan rajaynayaa dadsoodo sanad ceeb ay ugu tahay in caafimaadkeena iyo sida uu liita oo aan arkayna maalin walba hooyada ku ururaysa ku muxuu hayay hooyooyinka dayacan aan arkayno ubadka dayacan aan arkayno guud ahaan bulshada iyo caafimaad darrada daala dhacaysa Hindiya iyo dadkeena Hindiya waxa ku dhamaadeen Itoobiya iyo Turkiga ku dhamaadeen marka wasiirku iyo wasiir ku xigeenku waxaad moodaa laba qof oo aan amba laba mas'uul aan helin position code aan loo dhiibin mas'uuliyaddu ay ka culus tahay wad moodaa wasiir ku xigeenka waa tii laga sheekeynayay xafiis buu ku mashquulsan yahay agtiisana waxa ku baqtiyay malaayiin qof ayaa ku baqtiyay oo xanuun kale aan la garanayn laamiga oo leenaya wasiirkuna taqof adduun ka baa ina la yaabay maanta hadii aan hadii leena weydii xasan gaafadhi mo doktor ba yaani qofka intu garanaya wax loo dirsada marka waxba runtii aad ugu sii tiigaali maayo laakiin tii mas'uuliyad darro aad iyo aad u badan ayaa ka muuqata xisaabta mucaaradka amba xisbiga mucaaradkuna wax kale kama shaqeeye si uu xukuumadda u toosiyo oo dawladda u toosiyo waa inuu dhaliilaha iyo baahiyaha jira maalin walba ka hadlo haddii xisbiga wadani uu soo boqday dhaqtarka weyn oo dhaliishiisii uu sheegay baahidiisii dad uu ku saxay waa shaqadii loo dirsaday qofkaan shaqadii loo dirsaday hayni waa xasan gaafadhi waa in ka kale liibaan maalintii faraska madaxweynuhu saarnaa ka sheekeynayay yacni waxaad arkaysaa in dad shaqadii loo dirsaday in shaqooyin kale oo munaasib ahayn ay kaga mashquulsan yihiin ceeb bay ugu tahay waxaan rajaynayaa in insha allahu tacaala maalin uu waxa laga bixi doono la isla xisaabtami doono Rabila Ahmed Diriye telefishinka CBA magaalada Hargeysa. واو اسبيلكي سو فيعي صاحبي ودكيشي سما ما شاء الله صاحب ما عادش بسيط واحد كوش بتحل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تنبات كوش بنكرتها